xilalka ay u badan tahay in la qaaday waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir sida aad ugu dhaad hore uga dhawaajisay oo muddooyinkii ugu dambeeyeena xilka qaadaysay sida aad ogtahay suuqa siyaasadda ay ku jirtay oo wararkii maalmihii lasoo dhaafaba ay ugu badnaayeen ee la helayay ay ahayd in xilka uu waayi doono isaga oo lagu bedeli doono gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ninka la yidhaahdo Axmed Faal. Marka madaale waxaa leeyahay muddo 2 sano iyo wax dheera oo uu xukumayo gobolka Banaadir oo ahaa gudoomiyaha gobolka, sidoo kalena ahaa duqa caasimadda. Maxaa la dhihi jiray xilkiisa waa waayi doonaa? Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolaa waddanka Canada. Kambanigan Forever Living Project waxaan kusoo biiray 2023 bishii 2-aad, maasha allah. Waxaan igu dhiirigelisay ilaahay khayr siiye manager Sacdiye Xirse, waxaana kasoo raacay Facebook. Dhiirigelisay maasha allah, maantana meel fiican ka gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Ibo Xuseen Cilmi, waxaan ganacsi ku dhexleeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aadi soo jiitay. Ma doonaysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato lacag sameyso? Waxaa kaloo aadi soo jiitay ganacsi xalaala, alaab tayo leh, oo run ahaantii naftaydii eheladaydaban aad ugu bedelay. Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirse ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay kadibna ka faa'iidaystay fursadan. Haddaba iisan ku dhaafin fursadan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin. Ganacsato waaweyna lagu naqan ee fursadan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ku ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirse. Sidoo kalena lambarkan qaybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, biinka ayaana saaray. Commentiga markaad soo gashidba biinka ugu horreeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsApp-ka ayuu kuu geynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii wararka. Barnaamijkan daawadayaal waxaan ku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay kulanka golaha wasiirada, safarka ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiinta xilka laga qaadayo ay ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay maanta oo Khamiis ah. Kulanka golaha wasiirada waxa laga filan karo ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, wararka kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah General Indhacadde oo war culus ka soo saaray dagaalka ka socda Galmudug. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa waxa uu ku yiri xaaladda cusboonaatay ee Galmudug ka taagan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka furimaha hore, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamada uu la yeeshay saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada hogaaminaya. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Muuse Cabdulle, anigoo Cabdulaxi Daacad ayaa idinla socodsiinaya. Meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuse, soo dhawow, waxaa la rajaynayaa in maanta uu dhaco ama uu qabsoomo kulankii golaha wasiirada. Maxaa laga filan karaa kulanka maanta? Cabdulaahi, aad baa umahadsan tahay oo kusalaamaya saaxib. Intaas kadib maanta oo Khamiisa, sida aad og tahay, waa kulankii ay yeelan jireen golaha wasiirada Soomaaliya oo warbixinada lagu kala qaadi jiray. Sidoo kale waxyaabihii markaas jira lagu saxiixay ama qalinka lagu duugaayay kulanka maanta, Cabdulaahi, inta la ogyahay waa uu ka xiisa iyo xamaasad badan yahay kulamadii hore ee sida caadiga ah ama todobaadlaha ahaa wasiiradu iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda xilligaa joogtaba ay u sameyn jireen. Waxaa la leeyahay, Cabdulaahi, kulanka maanta dad badan ayaa xilkooda ku waayi doono. Waxaa jira xilka qaadisyo iyo magacaabis la sameyn doono oo golaha wasiiradu ay gaarayaan. Marka maanta si guud fadhiga xiiso leeyahay, Cabdulaahi, xilalka ay u badan tahay in la qaaday waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir sida aad ugu dhaad hore uga dhawaajisay oo muddooyinkii ugu dambeeyeena xilka qaadaysay sida aad ogtahay suuqa siyaasadda ay ku jirtay oo wararkii maalmihii lasoo dhaafaba ay ugu badnaayeen ee la helayay ay ahayd in xilka uu waayi doono isaga oo lagu bedeli doono gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ninka la yidhaahdo Axmed Faal. Marka madaale waxaa leeyahay muddo 2 sano iyo wax dheera oo uu xukumayo gobolka Banaadir oo ahaa gudoomiyaha gobolka, sidoo kalena ahaa duqa caasimadda. Maxaa la dhihi jiray xilkiisa waa waayi doonaa? Cabdulaahi, xilal kale oo muhiim ahaa jira
oo kamid yahay kan ninka ugu sareeya booliska ama taliska booliska Soomaaliyeed oo hadda yahay ninka lagu magacaabo General Sulub waxa leeyahay waa waaya xilkiisa waxaana lagu bedelayaa ninka kale ee kasoo jeedo Puntland waxaana aad ogtahay in Puntland ay caraysan tahay maadaama ra'iisul wasaarihiina ay waayeen sidoo kale taliska booliska oo xijaar hore u hayay oo isagu ninka soo jeeda garow ah hadda waxa leeyahay waa la soo celinayaa waxa loo magacaabayaa ninka lagu magacaabo Sadiyana marka xilka qaadis sidaas ah dhacay sidoo kale waxa dhacaya xilka qaadis kale oo taliska militariga lagu sameynayo ayaa dhici doona iyadoo laftirkeeda laakiin taasu ma xog badna oo sida hadda kuwan waxa waaye qaliga lagu dugay ama siyaasiyiinta aadka u hadalhayaan cabdullaahi ma aha marka xuquuqda isa soo tarayaan qaar waxay leeyihiin kulanka maanta ah waxaa laga yaabaa in loo seeto dheereeyo qaar waxay leeyihiin maanta ayaa qalinka lagu duugayaa laakiin laga yaabee in khamiista soo aadana ay dhici karto iyadoo oo markaasina uu shirgudoon noqon doono madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadda furimaha dagaalku maqan marka cabdullaahi si kastaba waxaa leeyahay raggan xilalkooda waa ay weynayaan liba qorshaha waxa uu ahaa sida muuqata khamiista maanta ah in isbedelka uu dhaco inkasta oo waxa la filan karo dabcan aan la ogeyn kulanka isbedel uu dhici karo sababaha shakiga badan uu ugu gadaaman yahay in xilka qaadista ay dhici kartana waxaa qayb ka ah safarka madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha oo isagana maanta baxay waxaana la leeyahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo mudane xamse cabdi bare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay maanta safar dibadda ah ugu baxaan sidoo kalena ay halkaasi waa dabcan kulanka golaha wasiirada kadib ay baxaan ra'iisul wasaaraha ayaa kusii jeeda magaalada baqdaad ee caasimada wadanka ciraaq kadib casuumaad uu ka helay madaxda sare ee wadankaasi sidoo kale xamse waxaa socdaalka ku helin doonaa xubno uu ka mid yahay ama ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyaga oo ka wada hadli doona xiriirka labada dhinac waa madaxda ciraaq iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare safarka ra'iisul wasaaraha bixitaanka ku aadan ma laga yaabaa inay dib u dhigto xilka qaadista la filayay inay dhacdo maanta cabdullaahi dabcan waa la isdhihi karaa laakiin shirka inta uu dhacayo ra'iisul wasaaraha waa uu joogi doonaa dalku ku sugnaanayaa shirka markii uu dhaco kadib ayay noqonaysaa cabdullaahi ow in maxaa la dhihi jiray ra'iisul wasaaraha uu doofo ama uu baxo marka waa rajada 70% wax ka badan in xilka qaadista maanta ay dhici karto ayaa la rumaysan yahay cabdullaahi ow warkanna shalay maanta ma ahame soo baxay oo sida aad og tahay raggan raggii lagu bedeli lahaa xitaa muqdisho ay joogaan sida ila wareedyo kala duwan ay noo sheegeen asadiyaano waaba ogeyna muqdisho lagu soo dhaweeyey oo isagu garoonka kasoo degay dad badanaa soo dhaweeyeen toddobaadyo ka hor uu yimi xitaa ninka lagu bedelayo madaale isaguna muqdisho uba deganaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa marka tuulku waa uu sii xoogeysanayaa cabdullaahi oo xilka qaadista ah si kastaboo weliba war hadda soo dhacay oo degdeg ah inta barnaamijka aan sida tooska u duubayno waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha uu hadda dhoofay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay ayaa la yidhi magaalada baqdaad ee caasimada wadanka ciraaq wararkaas degdega ah ee sida tooska ahna waanba ugu talagalnay daawadayaasha inaan ula wadaagno hadba daqiiqadaas aan hadlayno wixii soo kordha marka waxaa hadda soo kordhay socdaalka ra'iisul wasaaraha iyo inuu baxay iyada oo aan daawadayaasha la wadaagaynay kulanka maanta golaha wasiirada ma ka qaybgelayaa xoogaha aan haynayn ay ahayd inuu kulanka ka qaybgeli doono laakiin safarka ra'iisul wasaaraha uu soo hormaray halkaas ayaan daawadayaal qodobkaas uga gudbaynaa xilka qaadista inay dhici karto iyo runtii sida ay wax u dhacayaan waa laga yaabaa in isbedel uu ku yimaado oo ay dib u dhacdo maadaama madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba ay magaalada muqdisho ka maqan yihiin dhinaca kalena daawadayaal haddii aynu eegno jenaraal yuusuf maxamed siyaad indhacadde ayaa war ka soo saaray xiisad kasoo cusboonaatay galmudug taasoo ah dagaal beeleed dib uga cusboonaaday qaybo ka mid ah deegaanada maamulka galmudug ugu horreyn jenaraal indhacadde wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay dhiigga walaalaha ee ku daadanaya gobollada dhexe ee waddanka isagoo ugu baaqay inay dhinacyada dagaalamaya ay joojiyaan dagaalka ilaahayna ay ka cabsadaan sidoo kale wuxuu beelaha istiriraya ka dalbaday inay xabadda joojiyaan oo arrinta ay wadahadal ku dhammeeyaan
موسى مركا أن فير إنه دجال هذا كسر عدد دجال هذا قلمة دوب يسامين تأيشين مو قطع إن حل له اللي كره دجال هذا محوس ما عملك قلمة دوب مسؤولية دوين سك سعر لا هي لا سدي كره دجال هذا سعدا عبد الله يا ما حسنت هاي قلمة دوب سيدا دكتور هاي ومدوين كي قدم بي ورن كيان بكتر طال الحال لكن وحام مو قطع إن دجال بيرد وفرش حمص وما رحلة مدوين كي قدم بكده عين iyadoo la diray dadkii indhaha bulshada u ahaa hadeeyeen dhaqaatiir macallimiin haween culimo wax garad nooc walba oo bulshada leh abdullahi baq maxaan ku ilaahay nin siyaasi oo hadda wax ila aanan hayn uu dareenaa deedada dadkaas ku kala istaagi maayaano awood ciidan ama ugu yaraan aqaliyad saliima oo dadkaas lagu kala badbaadin kara loo baahan yahay baq qof siyaasi ah oo hotel degan uu diray hadii dadkan ay ku kala istaagayaan deedagaalada intaan la eegoma dhacdeen ba intaan oo sokeeyo ahna ma isdishin intaan dhigina ma daatan marka عبد الله أنا هان باقص وحبوها تشكرنا اسمه لي لكن سيقول قل منو بحي أباه أنت هاي ضد كشقة مصير كذا عبد الله يو هاد دقيقة ده أنا أقولها الله يو أنت أنا برامج كنا نقلن كهر يا وحاسود عي ورشي جاية إن دجال بلاد لا يعب سقى إن مركل وكقرحة ديجا نكتر سن قل منو قار هانا ديجا ندي دوان الوجود دجال لمي كدرس عبد الله يو وحاكله أجرته وما صوب حيسه in deegan lagu magacaabo deegan u dhaxay meesha la yiraahdo Gureceel iyo sidoo kale waxa lagu magacaaba deeganka waxa lagu magacaaba Dogobley waxaana wadada isku xiriirisa weeyaan magaalooyinka Mataban iyo Gureceel sida aad arkayso safarkan ama dadkii mari lahaa Cabdullaahi waa laga jiray oo waxa jirtay niman Malaysia marka waxaad u jeedaad in galmudug ay sii noqonayso meel xaaladeedu harista shacabkii ayaa marila maalin cad Gureceel iyo inta u dhaxeysa Mataban xadka jira inta la soo gaarin way waa qayb ka tirsan galmudug marka badiid Malaysia jidka xireyso oo dadkiina mari karin aad ogtahay xiraal in la isku dilaayo aad ogtahay reer Galdogob iyo maxaan ku yiraahdaay ay godin laba inay is haystaan aad ogtahay in warsi kasta galmudug marka hada xaalad waxay u baahan tahay maxaan ku jiraahday hadalka in dhacada ka culus in lagu miisaamo alla ka cabsada waa wax fiican laakiin haddii alla ka cabsanayaan dadku ma is dileen ba waxa la isku dilaa ciilbiyood iyo dhul daaqsimeed iyo wax la mid ah iyo beero wax ah hadda la isku dilaa wax macno leh ma marka nabad ku wada nolosha waa fiican yahay baaq uu diran uu fiican yahay laakiin had kii loo baahnaa ma gaarsiisan yahay weey su'aash ani ahaan marka ismalihi waa hadal uu in dhacada yiri ay dadkaas ku kala joogsanayaan sababtoo ah ayagoo dhaqan leh siyaasiyiin leh dad mas'uuliyiin leh ay kala istaagi waayeen oo waliba laba maamul goboleed dad laga soo kala diray sida aad ogtahay dagaaladii ka dhacay Galdogob ama reer Galdogob iyo sidoo kale u dhaxay reer Gudin laba dadka badan lagu dilay labada madaxtooyee Puntland iyo Galmudug oo ay labada reer ka soo kala jeedaan sida ogtahay wafdi laga soo diray oo golaha wasiir ay ku jiraan colaadan ilaa ay had waxba ka qaban waayeen marka Cabdullaahi baaq in dhacda waa joojin kara ismihii aniga aad ayaad u mahadsantahay Muuse daawadiyaal wali waxaad daawadaysaa daawanaysaan qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena dhinaca kalena hadii aynu eegno wararka kale ee ugu waaweyn faahfaahin culus ayaa ka soo baxaya dagaalka furimaha hore ka socda ee uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulamo joogto ah la qaadanayay saraakiisha ugu sareeya ee ciidamada hoggaaminaya iyadoo dagaalka uu madaxweynuhu ku baaqayo uu yahay mid culus oo deegaanada shabeelaha dhexe iyo sidoo kale Hirshabeelaba loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ay ku soo kordhay daawadayaal wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Gudaha barnaamijkeena wararka ayaan jeclahay daawadaashaan u jecelnahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo. Magacayga waxa la dhahaa Osman Mahat, waxaan ku noolahay waddanka Canada. Companygan Forever Living Product waxaan ku soo biiray 2023 bishii 12-naad, masha Allah. waxaan igu dhiirigelisay ilaa khair hasiye manager Saadi Xirse waxaan ka soo raacay Facebook u dhiirigelisay maasha Allah maanta meel fiican ka gaaray assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacayga waa Yaba Hussein Cilmi waxaan ganacsi ku dhaxleeyahay company-ga weyn ee Forever Living Product aadi soo jeetay ma doonaysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqo lacag sameeso waxaa kaloo aadi soo jeetay ganacsi xalaala alaab tayo leh oo run ahaantii naftaydii eheladaydaban aad iyo aad ugu bedelay waa qaar ka mid ah dadka horumarka la taaban kara ka sameeyay ganacsiga manager Saadi Xirsi ay hoggaaminayso kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahnay kadibna ka faa'iideystay fursadan
haddaba iisan ku dhaafin fursadan oo ka faa'iideyso adiga oo waliba indhahaaga shanta yihiin yaana hortaada lagu taajirin ganacsato waaweyna lagu naqan ee fursadan ka faa'iideyso haddaba wixii faahfaahin dheeraada ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si la mid ah inaad wax ku ogaatid fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager sacdi xirsi sidoo kalena lambarkan qaybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay biinka ayaana saaray commentiga markaas soo gashidba biinka ugu horreeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo toos whatsappka ayuu kuu geynayaa.